شن إيو طبان كامي دوني دا واحا لاغو حسا مالين لو أستيي ديبي سوحسو سنتا مهيمة دا دالنتو أي أولي دهي دالولي با جريتان كودا إيو إلالنتا حقوق دا دالنتا ولو أي سومالي ولي أهمية دي لو باحنا إيو دالنتا أي سين مناسبة داني أو سيوين لو سو أغاسمي لغونا حسيي مالينتا دالين أيا كخبسون تي حرونتا مامول كدك مدى جوهر urrada dhalinyarada ee ka jira Jowhar xubnaha maamulka degmada kan gobolka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ku sugnaa madasha xaflada ay ka dhaceysay ugu horeen waxa maalinta 15ka May iyo sida Jowhar looga dabaaldegayay sharaxaad ka bixisay Fortun Aadan Xeefo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeelaha Dhexe maanta waa maalin weyn oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15ka May waxaan ognahay in dhalinyarada Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyay 13kii SYL waqti inay geliyeen in ay ayagoo aanan hadda aan ognahay anagoo hadda aalad casri ah haysano ayagoo aanan haysanin haddana fikirkooda dhalaaliyay iyo maskaxdoodii kadibna diiday gumeysiga iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dalka Soomaaliya waxay noo reebeen dhaxal aad u weyn annagana waxaan nahay dhalinyaradii maanta gadaashoodii joogay iyo Eritrea waxay doonayaan hala soo arkaan 1984 baa la soo diray 1984 baa la soo diray waxaan u socdaa aan horaa maalinta la dhigi doono maalintaasi 6 January waxaa loo yimid Soomaalida oo wax farq badan u dhaxay oo Talyaanigii shaqaysay oo xisbi uu sameeyay oo leeyahay kongress ama conference la yiraahdo oo Talyaani doona oo u dacweeyay Soomaaliya in Talyaani lagu soo celiyo 30 sanadood kadibna muxuu ahaa in xurriyadii la siiyo hawshaas markii farqii meesha la arkay qoraba maalinteeda markaa manaan baxa samayshay qoladii way ka baxday 12kii January ayay leego samaysay manaan baxay dhalinyaro sida la ogyahay waa laf dhabarka bulsho dhalinyarada hadda jirta waxaa looga baahan yahay maadaama tii xilliyadii hore 13kii loo soo sheegay xoriyadii waxaa dhan loo soo sheegay waxaan rabaa markaa inaan dhinaca kale aan fiirino oo ah dhalinyarada hadda jirto maxaa dan loo ah ayuu yidhi aqoonyahan cabdirasani dhalinyarada hadda maxaa dan u ah dhalinyarada hadda jirta waxaa dan u ah inay hesho shaqo abuur tan iyo intii xukunka dalka ay la wareegtay dowladda Soomaaliya madaxweyne ka yahay farmaajo waxaa dadka daraaseeya amuuraha siyaasadu ay sheegayaan in dhalinyaradu ay qayb weyn kaga soo biirayaan maamulka dalka Fortun Baxsan SBC magaalada Jowhar